sidee dadku ay ku heli karaan bannaanbax ay ra'yigooda ku muujiyaan inay soo bandhigaan si ay ku heli karaan? Waddamada qaarkood sidaan oo kaleeto xatma aysan dhibaatooyinkan oo kale marka ay ku jiraan waad ogtihi lama ogolaadaba dhaqdhaqaaq lama ogolaado. Haddaannahay siyaasiyiinta iyo midowda murashaxiinta bannaanbaxyadaas nabadda ah waa ka qaybgadaynaa waqtigeed haddii alla yidhaahdo. Annagaa qayb ka noqonayno bannaanbaxyada dimuqraadiyadda ah oo nabadda ah haddii alla yidhaahdo. haddaan dowladda ogolaan miya inta boorar la soo qaato ayagaa dabajixi soo qaata marka dambe aniguska daynaynaa because waa qaangaar siyaasadda ninkaan horta qaangaara kadib haddii kale adsugudha intaas baraa amaadsanta marka waxaan leeyahay madaxweyne uga dartay ha uga sii dani dalka waa timid waad uga dartay ee ha uga sii dani mar kale in ammaanku uu yahay waxa kaliya oo aan soo dhisannay oo aan haysanno oo aan dowlad ku xirayn oo mucaarad muxaafid ku xirayn oo cod timid iyo cid tagaysa ku xirayn ka la raba in dadku ay bannaanbax ay shucuurtooda ku soo bandhigayaan ay rabaan in ay sameeyaan oo kaba soo qaadu kale magaalada muqdisho oo kale tusaale ahaan dad baa warqad geystay maxkamaddii oo yidhaahday ama meelaha geysto yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan bannaanbax samayno oo aan ku cabirayna ra'yigeed ma u malaynaysaa sida dalalka kale in ay magaalada muqdisho bannaanbaxaasi dowladdu aqbalayso xasan dowladaha yurub waxaa jira nidaam sida aad hadda sheegtay ah nidaamkaasoo qofka muwaadinka u ogolaanhaya hadduu cabasho qabo ama fikrad uu qabo inuu inta warqad geysto loo soo ogolaado subaxiina meel lagu ogyahay tago barta meesha uu calaamadaysto qofkaas tagahayana waxaa sii tagahaya ciidamada booliiska oo ilaalinhaya nabadgelyo iyo isku dhicid inay meesha ka dhacaan booliis lagama waayo waa wixi doona oo sheegi karaa laakiin inaan imaan farakutaag iyo dagaal iyo ama dhexdooda ah ama gruub kaleo kasoo horjeeda inay isku dhacaan horta laga waardiyeeya meel walba adduunkan waa saas ama maraykan ha noqoto ama yurub ha noqoto tan soomaaliya kuu soo hartay soomaaliya laguma macnayn karo oo hadda lagama dhigi karo waddamadan ka imaana dadku waa hubaysan yihiin dadku nidaam darradii 30 sanaa haysatay waa waxa maanta step by step meelba lala gaarsiinayo ciidamadii la dhisahayo hubkii la aruurinayo tartiib baar tartiib waad arkaysa maanta rag hubaysan oo dharkii militariga aan wadano shacaboo macawisa wato qoryo wata aad arkaysa waa dad badan oo sidaasoo kale jiro qori haysta ma qaba maanta habka iyo nidaamka iyo meesha aan ku jiro waxaa la rabaa dadku inay bannaanbax sameeyaan ay rabaan macnaha bannaanbax in la sameeyaa lacalaba la rabaa way adagta oo dadku ma fahamtay haddii marka ciidamada doonta inta la geeyo la yidhaahdo ammaankeennana suga bannaanbaxeena waa samaynaynaa waxaan darjirka dahsoonana isugu imaanaynaa 1,000 waxay doonaan ha ahaadaane macnaha sidee dadku ay ku heli karaan bannaanbax ay ra'yigooda ku muujiyaan inay soo bandhigaan si ay ku heli karaan laba sababood waa jiraan haya waddankan laba cadow buu leeyahay cadow gudaha uga jiro cadow gudaha markaasay ku soo baxayaan kuwada dadka adaa lagaa rabaa nabadgelyadooda inaad sugto in wax walba dowladda inaad sugto waa la rabaa laakiin dadka iyadoo macnaha la dhahaynin meeshaan ka taga iyo meeshaan ka taga iyadoon la dhahaynin qofku ra'yigiisa xorka u yahay see ku soo bandhigi kara maxaguu aadayaa maxkamad hadduu tago oo warqadda la geeyo ama gobolka banaadir warqadda uu geysto oo u yidhaahdo maalinta bishu intaas tahay fagaarahaasaa waxaa ka dhici doona bannaanbax lagu muujinayo cabashada dadka ma la ogolyah dowladdu ma ogolaani xasan horta waxay ku xiran tahay dowladdu waxay ka qaadatay laakiin hal baan kugu darahayaa lama fududaysan karo haddii dadkaas inta la ogolaado mudaaharaad oo taga la yidhaahdo qof hadduu dhinto dowladda maanta lagu eedeynhaya ama habab kale ha u dhinto ama dadku waa hubaysan yahay hubka inta isla soo baxaan ha isku dhuftaan wax kastoo iyadoo ka imaanaysa waa meeshaas marka waxaan ka wadaa haddayba dowladdu u xayiran tahay u cuban tahay in mar walba wixii dhaca iyadoo ay mas-uuliyadeeda qaadayso way adag tahay soomaaliya maanta in mudaaharaad laga qabto waa la qaban karaa laakiin dadku nabadoodu meel haddaan dowladda ogolaan miya inta boorar la soo qaato ayagaa dabajixi soo qaata marka dambe aniguska daynaynaa because waa qaangaar siyaasadda ninkaan horta qaangaara kadib haddii kale adsugudha intaas baraa amaadsanta
ساكي بدع هذا البرنامج بحما ملا يلي كرامة هرتوا تستور قطب كسيدي التبانات لباتي سيد حاد وحكا الله يا موادن كسوماليا إنه رأيي سيصاب بندق كرفا فربلا بنام بحث سمي كر سياسة دوره مثل كر وحو ربو سمي كر تستور كي أقول أوكي وأنا لا أقول هذا يوكي ساكا بدع أيوة بارك كلا ديارنا أيوة وذا فيرسنا إني إلا أي إذا ما يمادن معوسي وترس بنا وطية بنبوين قار وطن تكي يمادن دولة الدقاة هذا بوليس كمشو تاجنا مركب بنا بحده مركب ملا سمين كرام حسن وابل السمية ساكو نعم لكن دمرك أبنك فرح كبحي أو أي نقطة سدي محاوة توح جبهة لو بدلي أو نمن معوسي ليه بنا بحي إلى على يعني يجري لك يعني إذا ما ذي قرن كي توتي وتا استيلي وتا لحبذي دولة حكاظ أبنك نسوعلس ويبقى كبكتو oo ay dadka ku banan baxa la turkara abnigooda ilaaliso marka taas dastuurkana waa noo ogol yahay dastuurkana waa noo ogol yahay kama soo qaado qof la warsan ma jiraa la banan baxo waxa kama soo qaado laakiin in shabaab imaado qarqiyo iyo dadka kale waxa maanta dhaca fowda yahay dad baa raba inay banan bax dhigaan waxa rabaan banan baxaasi inay meel isugu tagaan ee wax warqaday geysteen meel kasta ay tageen maya maya wax ma qoranta inaad ma loo ogol yahay كل ما تسكره من لقى قليها فسح بيني هلا وين فسح أي هلا ده لقى هاي أبني جو مركز لوكال كوسال دك بوليسكو وجوده أمد كونسل كدك ماذا أي أشياء يعني كليه لكن محكمة نقوم بحنا وزارة أرمي موجودة إنه يفسح ويدسنا وبحنا أور كونستيشن أكوردن ولا سمين كرا وأنا أنا لس أوصل رفض لكن حرية ده واحد كو أكتر أنت تقف كل حرية ده قش تسوى أنا وقت أوكي وين مركز تدك واحد وش واحد لو شيء كرا إنه برنامج بيسفل ديمونستريشن سمعي كرا هاي ها مركا أديكو ساس سمعي كرا أو برنامج نبادات أو مال سوء إيمان كرا أو سلقية ده يرقادك جيسان كرا محا كينا ينا تات غرسان وات غرسوسي سمعيسان إنا دمار تاي مال عيدما دكتان كدي بنا آتراهدين دادكي ما انت دو دو بوليسا لداوعي سيدا لشاقي داد نوالا داوعي خسارة هرنو عاسو كلا داوعي انت هليسان سو كما بتبادي كرتان حسنا وبنام بحا ما انت مقالة مقدشة كرد عيوحو وها بنام بح بلشة رير مقدشو اي يغو اسو ابابولين اسكود اسو سو ابابولين اسو سو بحين اي اي هيد عبشدو دون اي كمو جنيين قضب كلاباتنات اي دستور كا ايانا او اقولانا يا ان وليبا فسح لاان بنام بح نبادات موادين كستا ايو موادينين كستا صوماليات اي كمو جن كران ee qodobka ayaa u ogolaanaya wuxuuna ahaa banaan bax nabadeed halka ciidamo ma aragtay ii sheeg macwiisiyo iyo go'yo wata oo ma aragtay ii sheeg ay mudaharaad ku wardiinayeen anagu ma arkin halkana ciidanka ma aragtay hub ku haysta waa ciidanka dawladda oo qaybihiisa kala duwan marka waxayna ahayd in ma aragtay ii sheeg banaan bax nabadeed ay dhigaan dawladdu iyada u dulqaadan weysay iyadaana ma aragtay ii sheeg ciidamada hubaysan ee qaybaha kala duwan boolis iyo military ee magaaladan ku haysta marka anagu maan arkin ciidamo ma aragtay ii sheeg ka qayb galaya ambax iyo cabasho waa wax la ogol yahay dastuurka ogol adduunada ogol aqliga ogol sharciga ogol cid kasta ogol waa marka qofka laga warqabo ujeedadiisa uu sheego amniga u yimaado wuxuu qabo uu sheego ayaga markaa dawladda waxa ka saaran inuu goobtu tigi lahaa nabdoon soo nabdoon tago meeshu mari lahaa bulshadii waxa soo dhan in laga caawiyo si uu cabbiro dawladnimadeena waxay ku dhisan tahay ra'yi ka duwan labadiidana taas laakiin waxa soo dhan ayadoo la marin oo waliba xilli adag lagu jiro oo wadamada qaarkood sidaan oo kaleeto xataa aysan dhibaatooyinkan oo kale markii ay ku jiraan waa ogtii lama ogolaadaba dhaqdhaqaaq lama ogolaado laakiin anaga wadankeena oo ah wadan dawladdu furfuran tahay sistamku furfuran yahay warbaahintu furan tahay bulshadu isu furan tahay ayaa waxa waaye waa dastuurkeenu noo ogol yahay sharcigu ogol yahay in dadku ay mudaaharaadaan si nabdoon u cawdaan waxa ay qabaan la soo mariyo heedaha amniga si sharci ah waxaasoo dhan ma dhicin waxaan rabnaa marka dadka soomaaliyeed intaasoo isdaba yiilay kabacdi maanta waxay soo gaartay بنام بح نبادات إن يمادان أو يكون موجودين يعني درين كود بنام بح نبادات إن رصاص لوجو جوابي أو لوجو دل أو قارن لوجو دعوة دت كي دعوة عمي وعن لنا إلهي دعوة عودها أبوغر ديو وحاكلو سيدو كلا وحانا مسؤولية داس دت كاس مانتا دعوة عمي
ay dusha ka saaranto ana ka hareeyna madaxweyne farmaajo isaga wadadaas dheer oo suma aha maanta kaliya wax bilaawdo maanta kaliya dhacay ma aha wada dheer oo lagu soo socday maanta mees lagu yimiday hadaanan aqligu shaqeynina wadadaas meel ka soo xuneyna geeyneysa biri oo aanan aad u rab waxaan dhiri gelinayna dadka Soomaaliyeed ee ra'yigooda inay cabiraan si dimuqraadi ah oo nabad ah oo aad arkaysin ayagoo hadlayo oo aanan maxuu ahaay colaadii cunfi aan qabin nabadaan rabnaa magaaladan inay dunta ma ogolin dhibaato ma rabna ayagoo dhahayo in la xabadeeyaad u geysaan waxaan leenahay waxa aad samaysaan xuquuqdiina dastuuriga ahay waaye waa ku soconaynaa waxaanan haddaannahay siyaasiyiinta iyo midowda murashaxiinta banaanbaxyadaas nabadda ah waa ka qaybgalaynaa waqtigeeda haddii aan la yiraahdo annagaa qayb ka noqonayno banaanbaxyadan dimuqraadiyadda oo nabadda ah haddii aan la yiraahdo magaalada muqdisho waxaa ku cusub dhacda aad iyo aad u qallafsan oo ah in dowladda soomaaliya ay ciidamo jireedka ku goysay iyadoo kaga jeeda arrinkaasi inay qalqal siyaasadeed iyo deganaansho la-aan ka abuurto dadka noloshana lagu sii dhibo waxaan rabaa kelimadeeda saddex meelood ayay ku socotaa mar waxay ku socotaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ay ku socotaa marna waxay ku socotaa taliyaasha ciidamada ay ku socotaa marna waxay ku socotaa shacabka soomaaliyeed ugu horeyn madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne xilkaaga waa gabagaba waana gabaabsi maalinka aad xilka ka degayso madaxweyne xilka degay waxa ugu wanaagsan ee uu sheegi karo waxay tahay inuu yidhaahdo dalka maanta markaa xilka ka degaya qallaaso siyaasadeed kama jiraan mid amnina kama jiro mucaarado siyaasadeed oo dalkii ugula noolaaweyso dibadda jirtana ma ay jirto kolley maalinka xilka aada wareejinaya saddexdaa ma dhihi doontid oo waxaa kuusii raaca mucaarado aada dishay oo duugan inay dalka soomaaliya ka dhacday xilligii koobnaa ee adiga aad joogtay marka waxaan leeyahay madaxweyne uga dartay ha uga sii darin dalka waa timid waad uga dartay waad uga dartay ee ha uga sii darin mar kale mar labaad iyo mar saddexaadne fariintan gaaban waxaan ka bulshada soomaaliyeed guud ahaan aan ka codsanayaa in ammaanku uu yahay waxa kaliya oo aan soo dhisannay oo aan haysanno oo aan dowlad ku xirayn oo mucaaradi muxaafid ku xirayn oo cid timid iyo cid tegaysa ku xirayn oo kayd noo ah oon u soo rafaadnay oon u soo dhibtoonay oo inuu dib nooga noqdo aan diidayno wixii kusoo gaara iyadoo ammaanka la sugayo oo ciidamada ammaanka ay kala kulmaane inay u dulqaataan wixii dhibaataana waa ka raaligelinaynaa wixii dhibdhaca waa ka tacsiinaynaa mar walbana ciidanka waxaan mar walba ka faraynaa inay bulshadooda u turaan iyagoo ammaanka